horta u maleynaa hadirta camera joogtaa. Horta walaalo arrimo badan aa jiraan, waxaa rabay inaan horta life wada hadalno, haba ahaatan uma suurtagelayso. Wiilkaagii yaraa gurigeyga intaa keenay, gurigeyga joogay, gabadheedii uu reeyay ayagoo ismihirsan ama xarig na dhex marin. Marka walaalo dhibkaas ay haysto ceeb magaaladii oo dhan, ciddii oo dhan, familigii oo dhan way isku dhagan yihiin. Waana ogtahay gabadh aabaheed ma joogo halkan. Marka walaalo faarxo, sida maxaa la sameynaa? Talata oo talabati ilaahay tala keen bal adiga. Teeda kaleeto wiilkaagi dhibaatadaas uu geystay, dhibkaas ay haysto, adigana isku day inaa ii soo jawaabto. Waa ogtahay aniga uma jixin jixo qofkii qalad iga sameeyo, laakiin qof ani dhiiggeyga ah ama dhacaankeyga ah in saa ku dilo way adag tahay. Walaalo macaanoo, dhibaatadaasna waa intaas adaa kuusoo sheegay, hal been kuma jirto. Wiilkaas adiga walaalkii iga weynaa dhashay, walaalkii iga weyn oo ilmeyga abtigood ah, ina cunugiisa gacan u qaadan way ii suurtageli weysay, mana iga suurtoodo. Teeda kale aboo mid aan ku raaciyo familigeena waa ogtaha waxaa sifil iyo farac umalihiin. Xataa laba isradaad iskadaa, laba ilmo adeero isma damacdo. Marka aniga taas weeba iga weynaata, madaxiigay ka weynaatay. Waana ogtaha adiga ciddan hadda waxaa sidee maqlaa in cid oo dhanna laga saaraayo oo anagana la deyrinaayo. Marka anagana dhibaatadaas ma rabno. Ogow arrinkaas, ogow. Hadda waalidkii naga waaweyn hadday ogaadaan, dhib ka weynaa dhacaa tan. aduguna dhibkii iyo dhibaatadii iyo wixii waa iskadiis. Ilaahay waa kaa nasakhay, ilaahay waa kaa nasakhay. Islaamkii ilaahu yaalan dhibi. Ilaahu waa nasakhay, haa. Intaa islaaha sameeyay. Waa isku barooran si kilometer. Adi ilwaa. Kuwaana weligood xataa isxumeeyay. Haye. Misidhihiisi. Haye. Saa iskugu ooynay. Ilaahu saa noogu wada, haye. Saa iskugu ooynay, ma malaysan kartay waxa dhadeed waanay xiisay. Haye. Markaa si fiican isku fahannay oo iskula qabsanay aagaan igas batay. Haye. Marka xaaj ka sheekee. Masha Allah. Ducadaas, ducadaada waa waxa soo dhaw. Aad baa ducadaadi waa wardigaas 200 haminka waa ka tuura, 2000 ka tuura haminka. xaaji taleefankaygii iga halaabo kowdhe wiga yar ciladaysan yahay, sms marka ma gaare kaaga ma ii dhibtid? Anuu hadda waa seexanayaaye waxa weye fadh kudur baan ku jiray maanta dhane. Waa iska sii isticmaalaya dee adigu halowna u wadataa anigana gabadheeda ilwaas iyo familigii yaa iska xirinay. Dee bal intaa taleefan ayay taleefan ma taleefan ma ku maqan taleefan ha, laakiin keyga xitaa cilad weyn ma hano. Waxaa cilladsa dhinaca sinka badanka aakuriyo maanta cunooya waanka saas walaa dhigi gashaala danuufigu yeesata waa kanaalkaa iskaga xirinaya sidii maxaa haatay naag xijaabtii loo geliyay shil loo cidhi jikin dhexgi loo badan karinay samcaawa xataa gabsar miidii wasarkaxtan miga bedelo ninkii hore qabi jiray maanta badanka aakuriya badanka aakuriyo cunaya isaga codkiisi baa maqlaya. Allooyo ilaahay jaado ilaahay maqo waxaa sameeya mankasaay walaalo codkiisu waa maqlaayl ama otigaalay maanta hadda otagu isqarxiine laabta abee siduu idireeyay maxaa sameyna miyuu maanta ama isqarxiya wallahi in otigaiga heysaa taleef aabee miiga qabanaayo hooyadeeda meela joogta xaaladeeda ma ogi taleefonka aabee miiga qabana oo laigu jarjaraa eedada xumeed le ama cusaan igu sameeya muusaan maxaa fiidi eedadii waxay soo tartay. Halo, walaal tigid ma helaya oo emergency? Yeah?
Yeah!
soo bixin.